Soomaalidu waxa weeyaan dad qableh ama isla weyn. Sir John Kirk oo ahaa qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray jasiiradda Zanzibar sanadkii 1870-kii ayaa waxa uu ka wareeray sidii awooddii Ingiriisku ay wax aynkaasi u cabsi gelin weyday Soomaalidii. Mas-uuliyiintii Ingiriiska ahaa ee Bariga Afrika oo Soomaalida kula kulmay gobolkii la oran jiray Jubbaland dhammaadkii qarnigii 19-aad ayaa waxa raali geliyay oo ay ka heleen Soomaalidii ay arkeen. Sir Arthur Hartinch oo isna Zanzibar ka noqday qunsulkii Ingiriiska ayaa waxa Soomaalidu sida ay u xaali jireen uu la jecelaystay oo uu kala mid dhigay sidii dadkii sarsare iyo caaqiladii dadkii Ingiriiska iyo Scottishka ahaa ay waayadii hore u noolaan jireen. Waxaana uu ku tilmaamay Soomaalidu inay sifooyinka lahaayeen oo waxa uu yidhi: horta waxay ahaayeen dad raganimo leh, culummada da'da waaweyn ee shuyuuqda ah iyo bidaartoodu sida qaab kale ee ay u go'day iyo garka timihii ciroobeen ee caddaaday muuqaasi sida uu yahay ayaa waxa uu Sir Arthur sheegay inay u ekaayeen uun beerleyda Ingiriiska. Indhahooda saafiga ah iyo fahmadooda degdega badan iyo eegmadooda ayaa waxa ay ka soo jeedeen nolol caafimaad badan oo aanay waxba shaashaynin sida waxyaabaha dadku qaataan ee tamarta lagu kiciyo. Dadka Soomaalidu fikrad ahaantay ayaa waxa uu yidhi waxa weeye dad aan si naba loo agdhigi karin dadka degan qaybtani Afrikada ah haddii ay tahay maskax iyo geesinimaba. Waxa ay Soomaalidu ka yimaadeen dhinaca waqooyiga ah buu yidhi, iyagoo duulaan ah markaasay kiciyeen oo ka wadeen dadkii iyaga dhulkaasi uga horreeyey oo kala ah Gaala iyo Baajuun. Ma aha buu yidhi dad ka baqaya qoryo iyo hub loo qaato. Wax yar muddo ka dambeysay waqtigii Sir Arthur Hartinch ayaa Sir Charles Eliot oo ahaa guddoomihii Ingiriiska ee Bariga Afrika ayaa waxa uu faallo ku sheegay in Soomaalidu ay iyaga qudhoodu isku arkaan kuwa ama la mid ah Ingiriiskii amba kaba sii sarreeya. Shakhsiyadda qofka Soomaaliga ahi uu leeyahay waxay ahayd mid si aan kala go' lahayn ay uga hadli jireen saraakiishii reer Yurub ee ka shaqaynayay Soomaaliland oo ay hadal hayn jireen uun ammaan iyo ceebiba waa jireen. Shakhsiyadda Soomaaligu waxa ay ku sheegeen inay ahayd mid ay iswehelinayeen calaamooyin aan meel guda degin, fudayd iyo saldhigasho la'aan, hadalka oo taagtaagan oo sidii dagaal oo kale la moodo. Sidaasi darteed Soomaalidii beryaha cadan soo geli jirtay mas-uuliyiintii Ingiriiska ayaa waxa ay sitaan ee hub ah ka dhigi jiray. Waxaa jirtay inaan laba danayn jirin mustaqbalka imani doona, cirweynina waa jirtay. Waxaa jirtay is-ammaanid xaddhaaf leh iyo sharaf weyni aan bini'aadamka cidiba ka sharaf weyneyn. Qadar isxumo iyo kibir seetada goostay oo matalan haddii uu gaal soo agbaro qof Soomaali ah tiyo gaalka loo jeedo ayaa candhuufa qofkaasi uu ku tufi jiray dhulka. Qabka qofka Soomaaliga ahi inta la sii buunbuuniyey oo lagu sii dardaray ayaa waxa dhacaysa in aan cidiba wax u sheegi kari jirin, waayo isagaaba isla toosan oo dac weyn oo laga soo galo uma bannaan jirin cidnaba. Fikradda ninka Soomaaliga ahi uu iska qabo ayaa waxay ahayd qof lasoo barbar dhigo oo lala siima ha jooge in uu isagu ka wanaagsan yahay nin kasta oo jira. Haddana iyada oo sifooyinkaasi ay jireen ayaa waxaa kale oo jirtay madax bannaani iyo kelikelinimo iyo martigelin ama wax tashiirid amba kale reebreebid joogto u ahayd noloshiisa. Halisi meel ay jirto kama gaban jirin tiyo xataa marmar lagu nafwaayayo, oo geesinimo iyo wax ulaha aad adkaan wax la barbar dhigaa aanay jirin. Dhulka uu hooyga ku leeyahay waxa uu dhexeeyaa lamadegaan iyo kayngaab udhexley ah oo uu noloshiisa ka heli jiray. Sida lamadegaankaasi loo naasnuugo biyo iyo baadba aad ayuu ugu darnaan jiray oo xeelada yaqaanay. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dagaal yahaniina iyagoo isticmaalaya tabo lagu hoogo. Waxay qaadan jireen gaashaan ka samaysan haraga geriga oo waxay u dagaalami jireen labalaba iyagii oo ninba wato waramo wax tumaatiya oo af leh iyo bilaawe amba golxad oo inta midi kii kale ku soo maqan yahay ayaa isagiina midii ku taala. Waxay jeclaan jireen Soomaalidu dagaalada gaadmada ah iyo kuwa gacantaba la isula tego ee kaymaha gaagaaban ee jiqda ah laysku hareero. Soomaaligani ugu geesinimada badan ee ugu qabka badan ee dagaalyahanka ugu naxariista daran ah ayaa waxa uu awoodi kari jiray inuu sameeyo haddana wax weyn oo gobonimo leh, oo waxa uu diyaar noqon jiray inuu dhiiggiisa u qubo dhulkiisa. Waxa uu dhimani jiray isaga oo sidaa u arkaya nafta kasii guurmaysa, oo aan odhan jirin malaha waad dhimanaysaa,
oo seefti oo ku taagan ayuu qosol ku dari jiray oo naftu ay kaga bixi jirtay. Wax yar buu ka warwari jiray nabarada ku dhacaya. Nabaradana waxaa lagu dhayi jiray digada geela oo inta ay caabuqaan ayay marka dambe haddana bogsoon jireen. Ninkii dhulmareenka ahaa ee loodhan jiray Captain J. H. Speke ayaa isaga oo ka hadlaya Soomaalidii ambaanada u ahaan jiray ee dhulka u kala wadwadi jiray ayaa waxa uu sheegay in dhifdhif mooye aan la arki jirin niman Soomaaliyeed oo aanay nabarro ku oolin, oo nabarrada qaarkood sida ay u ba'anaayeen aad ka yaabaysay sida uga kacay. Saraakiishii reer Yurub ayaa waxay ogaadeen haddii Soomaalida basar adag lagu qabto loona tixgeliyo sharaarada yar ee kulul ay leeyihiin, waxay Soomaalidu noqon jireen bay yidhaahdeen booliis iyo militari wanaagsan. Inkasta oo marnaba aanay ogolaan jirin in lagu xamaasho oo aanay dhabarka kuu soo leexinaynin. Xagga dhar xirashada, Soomaalidu amba militari ha ku jiro, amba ha ku taagnaado dirayska Ingiriiska, amba garan ha xidhnaado, amba surwaal gaaban, amba dharkii hidaha u ahaa, amba toob, amba maro khayli ah oo uu ku yaalo shagaarkii sida dharka Scottishka ah, oo weliba aad loo jecla haddii ay ku taalo shaambadii warshadda dharka samayn jirtay ee Manchester, ama marada la soo daray balay milmil ku yaalla oo biyo dhooqa leh oo midabka huruudda ah yeeshay. Wax kastaba ha soo gashadee Soomaalidu waxay ahayd dad sida loo qoray amba qaabkoodu ay ishu qabanayso oo dirays qaad fiican. Tani waxaa si gaara loo arki jiray marka ninku uu ugu xoogga badan yahay ee uu isku buuxsamo, isagii oo galkii seefaha noocyada kale lahaa ee tolkiis gacan ku sita, ta kalena gaashaan qaabka wareega oo kale leh oo ka samaysan haraga geriga amba wiyisha amba goodirka, gal yar oo isna harag ka samaysan oo kitaabkii qur-aanka ahaa uu ku jiro, oo inta suun haraga tacalada loogu xidhay qoorta laga soo luulay, oo halkaasin barbarta sidaa uga soo dhacay. Xagga diinta, Soomaalidu waa muslim wanaagsan oo waa suni, walow ay xumad jidba ahi ay ku jirtay. Sida marka nin darwiisha amba wadaad diinta uu u marinaayo intaan meel baad leh loo guurin, ama marka la doonayo in weerar la qaadayo lagu soo guulaysto. Xagga haweenka, sida loola macaamilo, Soomaaligu waxa uu ka soo dhex baxay dunidii muslimka ahayd. Haweenka xijaab laguma hayn jirin oo waxoogay xorriyada oo aan dunida carabta lagu haynin ayay qabeen. Soomaalidu waxay ahaayeen dad safsafra oo socodka ku daran, nasiina la'aan, iyagii oo socoteen jiray oo wax badan aan qaadan jirin oo haddana goor walba guurguuri jiray ayaa waxaa loo yaqaanay oo loodhan jiray dadkii bilaa barkimada ahaa.